xawaaladda tawakal ayaa maanta 13,500 ku wareejisay guddiga qaxootiga dadka ka soo laabanaya dalka Yemen ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso sida warkan uu ku eegi doono wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf xawaaladda tawakal ee Kisbareys ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $13,500 ku wareejisay guddiga gurmadka dadka ka soo cararay dagaalada Yemen xafladda lacagta ay ku wareejinaysay xawaaladda tawakal ee Kisbareys waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socda xawaaladda tawakal ee Kisbareys culimada diinka Puntland iyo waliba guddiga taakuleynta dadka ka soo cararay dagaalada Yemen mu'asada Al-Minhaj ugu horeyntii waxaa halkaasii ka hadlay maamulaha xawaaladda tawakal ee Kisbareys Maxamed Jaamac xafladan maanta aynu isugu nimi oo ah xaflad xawaaladda tawakal express ay ugu tala gashay in ay ku wareejiso lacag culimada Puntland ama culimada Soomaaliyeed oo meesha fadhiya khaasatan culimada Puntland oo u qumayay hawlihii gurmadka ahaa ee indhowaydba ka socday geyiga Soomaaliyeed khaasatan magaalada Boosaaso ee magaalada xeebeed ah oo dad fara badan ay ka soo degeen xawaaladda tawakal express waxa ay ugu tala gashay maanta munaasabadan inay ku go'doonsiiso culimada lacag dhan 13,500 lacagtaas oo shirkadu ay ugu tala gashay gurmadadii socday in ay feeska hore kaga qayb gasho oo walaalaheeda tabaalaysan ay kaga qayb qaadato sidii loogu gacan qaban lahaa waxaan leeyahay awalan culimada Soomaaliyeed oo goobta fadhida mu'assasada Minhaj guddiga hawlahan gacanta ku hayay dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin hawshan weyn oo aad haysaana Allah subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa inuu abaal weyn idinka siiyo maadaama hawl qaran ay tahay oo xukuumaddii markasiga ahayd ee Soomaaliyeed ee hawshan gudan lahayd aanay jirin oo hawsha aad isu xilqaanteen waxaan leenahay jazaakumullaahu khayral jazaa walaalayaal sida aynu wada dareemayno xawaaladda tawakal express oo ah shirkad Soomaaliyeed oo ka dhex ganacsata bulshada Soomaaliyeed una adeegta runtii oo dal iyo dibadba ku dadaasha sidii ay isugu xiri lahayd qaraabada iyo ehelooyinka kala fogaaday waxa ay ugu tala gashay maanta lacagta aan soo sheegnay oo dhan 13,500 dhinaca kale waxaa munaasabadaasi si wada jir uga hadlay Sheikh Daahir oo Cabdi iyo weliba Maxamed Macalin oo u duceeyay xawaaladda tawakal express islamarkaana sheegay in weli ay dad ka soo carareen dagaalada Yemen inay soo gaarayaan gudaha magaalada Boosaaso alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa sallallaahu cala nabiyina muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi wa sallam ajmaciin aad iyo aad waxaan halkan mahad qalbiga ka soo gooday aan u direynaa maamulka shirkadda tawakal iyo shaqaalahooga iyo Alaaq Maxamed Jaamac oo lacagta noo keenay ka kooban 13,500 waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkadda si khaas ah xawaaladaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo xoolahooga u kobciyo u badiyo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacagta ay ugu deeqeen dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo hadda waqtiga aan joogno mukhayamka ku jira mukhayamku hadda waa buuxaa daraad waxbaan ka dirnay sidii aad u rabtay baan u gaarsiinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaana rajaynaynaa intii tabartaya inaan dadaalo dadkuna ilaa haddeer wax fiicanna waan qabannay wixii kalena weli waa soo socdaan waxaana rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba baaqna idinka codsanaynaa inaad gacantii noo soo celisaan oo culayskan hadda yimid iyo ka soo socda labadaba idinka ayaa la idinku tashanayaa Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin lagu seexdo waa seexan idinka ayaanu idinku seexanay idinkuna tashanaynaa waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad idinkuna soo gaarsiisaan arintaas baaqaasna mar labaad baan idin soo celinaynaa culaysku waa sidiisii waana soo socdaan waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa walaalkay oo markab la yimid oo la baxay sadaqaystayna laba jeer dadkii masaakiinta ahaa oo Soomaalida ahaa oo dhibanaa oo qayliyay soo raray haddeerna diyaar u ahaa mar saddexaad iyo mar afraadba inuu soo raro waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo
markabkiisa allah u barakeeyo tijaaradiisa iyo xoolihiisa allah u barakeeyo walaalaha kaloo gaadiid kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku daydaan oo ama ha ahaada gaadiid badeed ama ha ahaada mid cir ama ha ahaada mid dhul kulligood waxaan ka rajaynaynaa dadka walaalahooda oo dhibaataysan inay u gur ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray guddoomiyaha guud ee guddiga gurmadka dadka ka soo cararay dagaalada yemen sheekh axmed yuusuf ducadii iyo hambalyadii iyo hadalkii fiicnaa iyo warbixintii ay culimmadu soo jeedisay ducaday u ducaysay tawakal iyo ehelkeeda waan la qabaa oo waxaan leeyahay allah barakeeyo waxay bixiyeenna wax khayr allah ugu bedelo maalku waa khatar badan yahay khatarta allah ka saaro maalka tawakal ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu noqdo maalkii adduun iyo aakhira lagu liibaanay oo adduunkana badbaaday aakhirana wax meel fiican galay taasaan ilaahay u weydiinaynaa warbixintii sheekh daahir oo cabdi ilaahay ha xifdiyo wuxuu noo sheegay 112 qof inay qaadayso $60 baa ka soo hara yuusuf maxamuud tv ga caalamiga sbc boosaaso